aan ku bilaabay ra'iisul wasaare Roble waxa uu muddooyinkan dambaba wooday kulanno iyo sidii xafiiskiisa uu si weyn shaqadiisa uu u sii ballaarin lahaa ayaa sheekh qoraal maanta ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu amar adag u dul dhigay si hayaasha wasiirada xilgaarsiinta xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Xasan Xali Kheyre. Wararkaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaaruhu uu dhammaanba qaybaha kala duwan ee siyaasiyaasha ama xilgaarsiinta uu ka codsaday in ay dhammaanba la wadaagaan sida ay shaqadu tahay wax walba oo ay qabanayaan siyaasiyaasha, taas oo nidaamka dowladnimo iyo qaabka shaqadu sida la sheegay lagu xusay inay arrintaasi ku wanaagsan tahay. Ayeeshee, waxaanu wax ka weydiinay Xasan Sheekh oo arrimaha siyaasadda falanqeeya, bal in arrimahaasi iyo sida ay isugu waafaqi karaan in siyaasiyaasha xilgaarsiinta golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaare Roble iyo nidaamkan cusub ee laga dalbaday in ay fartoomaan, isla markaasna qoraal kasta oo ka baxaya siyaasiyaashaasi ay la wadaagaan ra'iisul wasaare Roble iyo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Salaan dabadeed. Sida iska caadiga marka laga hadlayo qaran dhisid, qaran waxaa lagu dhisaa kaanuun iyo in la ilaaliyo sareynta sharciga. Marka hadda waddanka waxa ka socda waa wax iska kardajeex oo kaanuunka waxaan ilaaliyay dadka loogu talagalay inay ilaaliyaan ugu horreeya madaxweynaha. Dowladdan oo hadda oo yani ahayd si daryeelidda iyo inta dowlad kale laga magacaabayo xilka inay sii hayso iyo sida ay ku shaqaynayso iyo sida lagu sameeyey iyo sida kii hore looga qaaday iyo dhammaan dowladda ayaan daran oo dhan dhammaantood waxa ay ku socdaan iyo qaabkay u shaqaynayaan waa wax ka baxsan dastuurka iyo nidaamka iyo dowladnimada wax ka baxsan waaye. Sida uu rawla ka yeelaa madaxweynaha waddankaano wax uu dastuur ilaaliya male. Kheyre haddaan kasoo bilownay iyo dowladdiisa ayaan daran sidii loogala laabtay kalsoonida si saxa ma ahayn oo si khaldan oo process aan sax ahayna ayaa la maray. Haddii la maray haddana madaxweynuhu haddana waa aqbalay asoo u jeeda inaan si saxa la sameyn, kadibna si khalad ah ayuu wuxuu u magacaabay Mahdi oo aan sax ahayn. Xafiiska waxay eed inuu sii joogo Kheyre, haddana ra'iisul wasaaruhu magacaabay laakiin cafwan intuu uga ra'iisul wasaaraha magacaabin haddana Mahdi iyo kuwii la joogay oo aan kalsooni haysan dokumentiyo iyo xeerar iyo waxbay baasgareeyeen wax ka jirana ma jiraan. Dastuurka iyo qaanuunkuna meeluu qabo ma jirto. Haddana ayaga nafsdooda wasiirada naftooda walahay waxna bedelayaan waxna waa soo qorayaa meel karta ma jirto. Marka waa meel waddan lagu cayaaraayo waaye oo ninba sida uu rabo uu ka yeelaayo oo ma taqaanaa ninka ugu horreeyo madaxweynaha oo qaanuunka la rabo inuu ilaaliyo isagoo ka abyusgaraynaya. Marka waxaan meel ay ku socdaan ilaaha garanaya, laakiin hadda warkan uu soo saaray warkii naftiisa waxaa ka qaldan wuxuu kuleeyahay aniga iyo maada loo soo sheegay maris aan lagu sheegay maadi ma uu yahay maadi meel haysta ma jirtee maadi wuxuu kamid yahay kuwa lagala laabtay kasuulu kamid yahay sidoo waayna ma jirto. Laakiin sida kale ra'iisul wasaaraha laftiisa asiga waa la magacaabay si kartaba ku yimaadee golaha shacabigana waa loo geeyay kasuulidana waa siiyeen asiga bis sharci ka ah. Mahdi iyo inta ka dambeysa iyo dhammaan qaraadigii xukuumaddii ayaan daran hawa yaraatee wax sharciyada oo haystaan ku shaqeeyana ma jirto. Xafiisadana waxay ku joogaan barkadan ay ku joogaan. Laakiin Xasan Sheekh, ra'iisul wasaare Roble waxa uu amarkan dul dhigay siyaasiyaasha xilka siyaasiyaasha xilgaarsiinta xukuumadda uu yiri wax walba waa in la wada wadaagaa sidii oo la isla socdaa. Taasi maxaa ku jaban oo wada shaqayn miyaanay ahayn? Maya, taasi waa sax, waa too, asiga waa taageere. Laakiin asiga waxaa keliya oon ku haysanaa wuxuu leeyahay aniga iyo maadi loo soo sheego maadi waxaa loo sheegaa maadi waxba maahane maadi wuxuu kamid yahay kuwaas oo sharciyadda haysano kalsoonida laga laabto kamid yahay maadi maadi yaa doortay iyo maadi maa baarlamaanka la geeyay maadi wuxuu kamid yahay xukuumadda ayaan daran oo dhacday oo dabcan dhacitaankeedu sax inuu waa inuu khalad ahay anaga ka maadaynay walaa shacbiga waxaa la dhaa 170 waxay dhahay waa fashilatay and of course fashilina ayana waa sida golaha shacabka ugu sheegay hadda anaga badayno wax fiican ayagoo ahaa dadkiimiyo kuwaas inay faashilan aayada waxba ina qaba waa loo jeedaa. Laakiin waxaa taala meeshan waxaa taala markii ayaga ay baxday oo Kheyre uu baxay
ayaa qaran shaqadii sii waday markaasay qodob soo saareen oo xaday ku qoreen oo daadiga hadda la sheegay inuu ku jiro wax ay rabaan iska qoreen waxaasna wax ka jira ma jiraan saasna dowladu ma dhisi ama warkan uu soo saaray ra'iisul wasaaro oo wada soo saaray oo leeyahay waxna qori ma kartay waxna bedeli ma kartay waa sax sababtu waxa weeye baawarka uu bay adduuskareenayaan marka madaxweynuhu baawarka uu adduuskareenaa ra'iisul wasaaro baawarka uu adduuskareenaa golaha wasiiradu uu adduuskareenayaan madaxdu uu adduuskareenaa wadanka wadan oo iska dayacan oo nimba soo raba uu ka yeelay waay oo xero geel ah oo intu aamin yariis aysan jirin dowladnimada alaay tahay ra'iisul wasaaro cusub amarka uu soo saaray marka laga reebo meega loo sheego inta kale waa saxanta waa laakin mahdi ha loo sheego mahdi waa in si hayay in ra'iisul wasaaraha oo madaxweyne farmaajo ayaa magacaabo marka soo ugu magacaabo madaxweyne farmaajo soo ugu magacaabo madaxweyne farmaajo soo magacaabo toogii uu ka ansixiyay ila golaha wasiirada waxa la rabaa in la jeeyo golaha shacabka oo laga ansixiyay madaxweyne farmaajo ma soo rabo dhigtiila ma meesha ma xisbiga aan tooga ka caanka Soomaaliyeen anuu ku hoosdoona maya wadanka wuxuu leeyahay dastuur uu leeyahay waxa la rabaa dastuurka in la ilaaliyo cidda aan ilaalin ciidana warkeeda la ilaalimaayo waxaana laga soo qaadaa waxa waxba ka jir aniga wadankan waxaan rabnaa in laga dhiso dhulka qaanuun ee marabna inuu yahay wadan xero geela sida hadda uu madaxweyne farmaajo ku wadana dadka aqbalaysa ma jirto inta la gaarayo dowladul qaanuun ama dowlad sharci ah inkastoo haddaba dowladdan joogta ay sharci tahay ra'iisul wasaaraha inta uu wax ka soo magacaabayo waxa uu sheegay in wax la wada wadaago oo muxuu ahaa la iska warqabo oo nidaamka iyo wada shaqaynta inta wax cusub la magacaabayo toos ay u socdaan marka miyaanay ahayn maba loo baahneen laga bilaabo mahdi iyo ka ugu dambeeya waxay inuu yiraahdo warqad aad qori kartiin ma jirto joojiya dafka iyo qalalaasaha iyo baawarka dulo shaqada loo isticmaalo laakiin hadee madaxweyne ama iska wadan soomaali waxay lagu dhiibdo marka alay tahay ra'iisul wasaaro amarka soo saaray waxaan ku dhawaa saxan ku dhahay marka laga reebo inuu ku dareen mahdi oo aan meelna aan kaga jirin maamulka dulo aan kaga jirin mahdi hadii madaxweynu magacaabo mahdi wuxuu ka dhisan yahay ka garab timid kale oo magacaabin dowladeed lama jirin sida uu ku joogana khalad ay ahayd inuu shirka wareejiyo khalad ay ahayd Kheyre wuxuu doonaa ahaadee asagaas inuu shirka wareejiyo xabiiskana sii joogo inta uu koobla ka imaanayo intana madaxweyne farmaajo jiro soo raba ka yeelaya wadankan inta ay ka imaanayso dib u gaamiso qaanun ka sharci uu ugaasata inta ka horeysa wadanka riilabani waa laakiin ayagana xidkiisa ma jirto waxa wadana waa hadda iska dhamaadeen alaahana dhaxsho kuwan waa gartay marka ra'iisul wasaare Roble hadda waxa la leeyahay waxa la wadaa xulustii iyo qaabkii uu wax ku soo dhisi lahaa maxaa fikir ama aad aragti ah oo aad gudbinaysaa Xasan Sheekh kulli wadanka waa dhaqaana sida iska caadiga waxay rabaan inay warqad u diiwaan qoran u diiwaan oo ay dhahaan waxaan saadiya ka sheeg anaga ana soo qorayna saas uun bay isaga baanta sida waa dhaqaana waxa meesha ka shaqeeya laakiin waxaan rajaynaynaa ugu yaraan inay kontan uu qaato kontan oo dhowo madaxweynaha iyo mursal iyo kuwa la joogo meelaha la joogo dowladda wax ka inqilaabay ama wadankanba sida aan sharciga ahayn loo geeyay dastuuriga ku maamula inay qaar soo magacaabaan asigana qaar uu soo magacaabo horena loo socdo wax kalena kama rabnay doorashada hadda lagu sheegay leh naga dhameystiraan hala dhaafaal kaasi waxa uu ahaa Xasan Sheekh oo ka mid ah qoyaanada isagoo Muqdisho ku sugan ayuu raadiyo kulmi u warramayay